munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee dabargoynta gudniinka fircooniga oo maanta ku beegan. 6 Febraayo ayaa qaramada midoobay u dooratay sanadkii 2003 maalinta la dagaalanka gudniinka xanuunka badan ee fircooniga, waxaana loogu talagalay maalintan in lagu wacyigeliyo bulshada si ay uga fogaadaan waxyeellada gudniinka fircooniga oo loo arko in ay khatartiisu badan tahay. Xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa maanta si weyn loogu xusay maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala qaxootiga dhadhaab, arday, macallimiin, waalidiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay kaalimooyin suugaaneed oo lagu cabbirayay waxyeellada uu gudniinka fircoonigu ku hayo bulshada, waxaana dhankooda goobta hadallo wacyigelin iyo dardaar ku aadan in meel looga soo wada jeesto ciribtirka caada dhaqameedka xun ee gudniinka fircooniga ka soo jeediyay goobta. Qaar ka mid ah madaxdii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: to female circumcision and female reproduction. Since this is of course, why are the world everybody in the world saying zero tolerance to gender? It is because of the positive effect of the result of negative impact on the life of a child or a girl or a woman. Anta zero tolerance to anti gender for all that. I do think I know the other guy. So for all the other guys, I do want to know. Si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha caafimaadka iyo qaar ka mid ah bulshada kuwooda cilmiga lehi ayaa rumaysan in gudniinka fircoonigu yahay fal xanuun badan oo keeni kara dhibaatooyin badan sida dhiigbax, caabuq tiro badan, ama infection oo ay haweenku la kulmaan xilliga ay dhalmada yihiin, waxaana taasi ay mustaqbalka gabdhaha uu ku keenaa cawaaqib xumo caafimaad oo gudniinka fircoonigu wuxuu sidoo kale ku reebaa maskaxda gabdhaha xasuus iyo murugo raad dambe ku yeelata noloshooda. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, Samabaahiyaha Caalamiga ah ee SAB TV, Waqooyi Bari, Kenya, Dhadhaab.